madaxweynaha markaan asn kul miyaanu sharaxaynay wuxuu yidhi ku-xigeen ha layga dhigo maalin hore waan ii sheegay maxaa dhacay baa leyi wuxuu yidhi madaxweynuhu waa nin weyno uu dhimanaya sidii beergii in riyaalaynoo dhaxlay oo in cigaal u dhaxlay yaalanoo dhaxlay aan dhaxlo war naga tag baan ku nihi marka way saaqlaan bay noqonaysaa marka warfariinta waxaanu diray qolada reer boorame niman ber ka yimi yurub aan waxba ogeyn waxaan u sheegaynay inaan waxba inu horanaynu kusoo wadin imikale inuu soo wado oo hadhow hadduu soo baxaba dee umaleyma inuu soo baxaye qayladiiuna soo gaari karto marka waxaan leeyahay walaalayaal qabyaaladdu ma wanaagsana buuqu ma wanaagsana ninka wadanka isku wadi karaay ayaynu doonayna inaan doorano ninkaasuna waa cabdiraxmaan ninkaas isbadaldoonka ayaa ayaanu insha allah bismillahi kariim ninkaasa isku wadi doona muuse bixi waxba ina wadi maayo caaliguruun iyo kuwa kale ee qabyaaladdu ku taageeray waxaan leenahay hankiinu hadha foreer hebe